barasaabka gobolka Togdheer Maxamuud Cali Saleeban Ramax iyo sidduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Togdheer Dr. Yuusuf Dirir Cabdi ayaa ka warbixiyay xanuunka shuban biyoodka ee ka jiray dhawaanahan magaalada Burco waxaana bulshada u soo jeediyeen si xanuunkaasi shubanka fididiisu u yaraato in lagu dadaalo nadaafadda iyo wax kastoo laga hortagi karo xanuunkaasi ee la dhigo taambuugyada dhakhtarada jooga joogta ah waxaa imanaya dad neersa ka shaqeynaya 24 saacadood waa loo adeegaya dadkaas marka iyaguna sidaa ogaadeenoo qofkii marka shuban ku dhaco shuban oo dhami wuu fidaa nooc doonaba ha noqdo marka shuban qof ku dhaco ee halkan goobta laga soo celiyo ambulance baa hor yaalla meesha shuban biyoodka ambulance-kaasa lagu qaadayaa waxa la geynayaa goobta isbitaalka lagu daweynayo marka waxaan idin ka codsanayaa dadweyno inaydan dadkii xaysan oo guriga kula noqon waayo ha dhowto waxa dhici karta in qofkan shuban biyood soo bedelo oo dabatana arrintu xumaato marka at least ugu yaraan qoladan halkan lagu eegayaa oo lagu baadhayaa lagu kala safeynayaa lagu dadaalayaa lagu adeegayaa marka taana ogaada dadkuna nadaafadii ha wadeen farxalka muhiima taana halkaas qofkii dadkii lalaa waa la celinaya qofku markuu xanuunada noqon waayo marka macneedu waxa weeyaan qof kasta oo shubanayo nooc doona ha noqdo ama shuban biyood ha noqdo ama xundhuur ha noqdo ama caal ha noqdo ama nooc doona ha noqdo anuu dhakhtarmiyo ma kala garanayee waxa weeyaan lama celinayo waa dhibtiina haystay dhalinyaro soo maahay ugu badnayn ee qofkii oo shubmaya marka la geeyo halka ay odhanayeen kani kii maahay gurigii lagu daweeyo dadka odhanaya waa la soo celiyey iyadiina xal baynu u helay runtii wada tashiga iyo shaqada joogtadiina faa'iidooyinkaasi ayay leedahay waxa weeyaan xoolo dirqi lama waayo hantibaa ku baxaysa caafimaadkoodii bilaash baa laga dhigay in lagu caafimaadiyo hase yeeshee markaanu cabatigii wada gudbinay wada jir loo gudbiyey waa idinka arkayay imika dhakhtarkii baa laynoogu duwaynayaa kuwaana waa in dad weynu ka faa'iidaystay waxaanaynu ka taxadiraynaa 15-ka cishe bisha ka haray inaan bahalkaas soo afjarno hadduu iidayna la gaadho oo garanaysaan dayinta xoolo la qalaayo iyo dadkii cuntadii kusoo noqonaya waxaan ka baqanaynaa inuu sii fido magaaladeedii markuu shubanku yimi dhalinyaradeeda gurmad walaalnimo oo tiradeedu gaadhaysa ilaa 40 ruux oo isugu jira dhalinyaro saxafiyiina isugu jira dhalinyaro caafimaada leen isugu jira dhalinyaro dhakhtara isugu jira dhalinyaro ganacsata isugu jira dhalinyaro social worker dhammaantayba waxaan u midownay una bahownay guntigana dhiisha iskaga dhignay in aanu badbaadino si volunteer aan ugu shaqeyno dadkeega dhanka kale gudoomiyaha gobolka Togdheer wuxuu fariin adag u diray dad iyo kaamam kale duwan ka sameystay hareeraha magaalada Burco iyo degmooyinka gobolka Togdheer dadweynaha gobolka Togdheer oo ayaamahan dambe aad iyo aad u dareemaysa haday tuulooyinka tahay haday magaalada dhexdeeda tahay in dad ummadda si xun u abaabulayay ku jiraan oo leh IDB la sameynaya oo magaalada kolba dhinaysu la duulaamayso kolba buul hunguur yar laga sameynayo waxaan u sheegayaa inaan IDB laga sameynayo magaalada Burco aanu jirin iyo miyigeeda toona hadda duruqsi baa lay soo sheegayay oo la leeyahay 2000 qof bay isugu yimi waxba kama jiraan IDB-yadeenu sameyn weynay markii abaarta iyo gaajadu ilaaysay maanta idinma sameynayso yaa la idin waalin rag reer magaalo baa hawsha wada rag siyaasiyiina baa wada waxa weeyaan cudur baa ku jira gobolka iyo dalka waxa weeyaan dadka isu ururaya ha kala tagaan mahad Cali Goodir Star TV Burco